munaasabadan oo lagu soo xidhay 230 arday oo lagu toobareeyay horumarinta ganacsiga iyo qaybaha kala duwan ee shaqada ayaa lagu qabtay hoolka hay'adda shaqaalaha dawladda ee Soomaaliland. Wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Soomaaliland oo munaasabadan soo qaban qaabisay ayaa waxa gacan ka geystay ururka shaqo doon oo wasaaradda ka caawiyay toobarka ardaydan ee baranaysa horumarinta ganacsiga. Ugu horeen waxa munaasabada ka hadlay mas'uul ku hadlaya afka ururka shaqo doon, qaar ka mid ah macallimiinta arday da waxbaray iyo arday ka faa'iideysatay tababarka horumarinta ganacsiga. Sidoo kale waxaan raacnay sanadkii dambe qof marka uu rabo inuu ganacsi abuurto, maxaa marka uu qofku ka fikirayaa? Xagee uu marka ka abaarayaa? Location haday noqoto, goob ku dhisanayo, haday noqoto business idea, makaa hirgelayaa mise ma hirgelayo? Culturalkaaga, dhaqankaaga, ama dadka bulshada kula degan fikirkan ganacsi say u arkayaan? Waxyaabaha badan marka aad aragteeno ganacsi baa la furayaa, haddana uu kacayaa, aad aragteeno dad dambe ku midaynaya dalkeena. Marka waxyaabaha marka uu ku kaco, sababaha uu ku kaco business maxaa ka mid ah? Qof hana siya oo daacada si aad hesho shaqo, kuma xilno shaqadu ma hayto inaad ku fikirto saal horta lacag heshaa, laakiin se waa inaad wadankaaga iyo dalkaaga u shaqaysaa ayaa muhiima maxay tasi mutadacnimaa marka ugu horeysa. Shaqo u heshay, laakiin wasiiradda waxaan ka codsanayaa annagoo ah arday ka mid ah ardayda waxa Soomaaliland oo u baahan in la dhiirrigeliyo. Maanta wasiiradda waxaan ka codsanaynaa intaa arday wax ka mid ah inay nagu dhiirrigeliso, ayna tusto inaan qaranka ka mid ahay. Agaasimaha waaxda shaqo abuurka ee wasaaradda shaqo gelinta Soomaaliland ayaa goobta ka hadlay, waxaanu dhalinyartani ku dhiirrigeliyay horumarinta tababarka ganacsiga ee aqoontiisa barteen. Aad iyo aad yacni wax qalbiga ku doogsado markaad hortaagantahay dhalinyarayd la mid ah oo dalkoodii ku kalsoon oo wax baranaya oo yacni wax badan waqtigooda u furaya si ay horumar uga gaadhaan, midunbaasi muhiim ah. Wax kastaad gacanta ku haysid inaad ka goonaashayda yeelatid ay kaa goonaato inaad yacni aad halkaa iyo meel ka sarisa aad gaari kartid. Ugu dambeyn, wasiirka shaqogelinta ee Soomaaliland oo munaasabadda soo xidhay ayaa ku dheeraatay muhiimadda ay ardaydan u leeyihiin horumarinta ganacsiga. Waxaa farxad ii ah inaan maanta hortiina joogo idinku oo dhammaystay trainingkii laydinku sahlayay, qaabkii aad shaqada u heli lahayd ama aad u shaqaysan lahayd. Runahaantii waxaan odhan karaa chaaniskan ay wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska bixisay waa mid ka mid ah goolalka dahabka ah runtii ee uu qofku helo. Maanta oo ay tahay bisha Maarso 18 in ay chaaniskii noqotay inaanu 273 baaba annaga noo yaala shahaado, 273 shahaadaba inay diyaar naga yihiin, diyaarna aanu nahay inaanu idin guddoonsiino. Hadna waa arday badan oo idin ka mid ihi inay ku guulaysatay barnaamijkii shaqo qaran oo aanay halkan joogin. Insha allahu waxa uu hayn doona xafiiska haddii idamka ilaahay ka dhigo, tanina waxay noqon doontaa mid khibradeeda dheeri ku ah oo ay iyaduna leeyihiin haddii idamka ilaahay ka dhigo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay 233 qof inay 143 ay hadlay yihiin, aad baan ugu faraxsanahay runtii. Maxamed Faarax, Bile, Telefishinka Star, Hargeysa.